طلبوا نسيري في باخير سنريجي ستاي واربعة سيال في نوفمبر تعاد أفريقيا فرينا هاتنا وحي كل ما ميساشن في أبورا ورر كانوا يدين كوهي نو إذا عاتن قلب نمنا وحاكم إذا إذا مدى الصومالية وكابي غو سارم سولة وعي الشباب عانتو كوهي سو مركا لغير لين يرو لين جاب الضرب بتاع قيبت جبن بإيكو عصان إذا كلوان كسو سعري جمسا إليك سولة ونكا قلبي كار وحي سعري أبدا لو حاكم بتاع عقيا ميريري سولة إذا كلا أوضي نبار أحد بحينينا ولبينا إن شاء الله تعالى ووصل مجد وودي ورشاقا wararkii ugu dambeeyay doorashada Mareykanka ee golaha Senate iyo wakiilada marka bilaabay dowladdeeda Soomaalida ee Ethiopia oo looga dhigay inaanay ahayn cudurro markii hore looga sheegay kara dhammaan baaritaannada aan ila hadda sameeyay baaritaanka waqtiga iyo munaaraha qaabiga ah ee ila hadda ee dambeysay aan ka qaadnay warka magaalada Warsaw ee shan munaarood oo ka qaadnay oo sidoo kale ka raadinayay baaritaanka yaan rogu ay weeraray shaqo aan sheegay inay ka shaqeeyay walaalada waay waye hani sodon sano wada kale muqisho ku yidinaa in isbeddelka wareegali dadka waraaqii ciyaara ay ka dheer soo sarayaasha barnaamijku waa xasan cali geelay ee ciise xajaan wax ma yakiin wax ma yakiin ayaa galab wareegtay saaxiibaya waxa ka qodob kale oo soo faafsan ayaa noo dambeeyay anigoo marka hore dhigisiyal wartii dibiga iyo qosor maxamed abdullah intiga dimuqraadiga ah ee waddanka Mareykanka ayaa muujiyay awood dadkii doorashada xilliga dhexe ee dalka diblomaasiya iyo dunduriyinta kala adkaadeen oo qofan oo aad loo isu dhawaa intiga dimuqraadiga ayaa loo bedinayaa inay la wareegi doonaan maqlabyo dowla ah waa qalabyada aqalka wakiilada kadib doorashadaasi waxaana ku codeeyay tirayar intii marka hore la qabsanayay nafsiga loo bedelayo gudoomiyaha aqalka wakiilada Adrian Mahadi ayaa sheegay in dadka Ameerikaanka ay diyaar u yihiin inay qaadaan diimaha cusub balse dimuqraadiyiinta ayaa u muuqday inay siin doonaan maqlabyada aqalka sare ee sanadka si ka duwan sidii ay dunturiyiin. We launched this campaign almost 2 years ago. Talabaha doorashadani waxaan bilownay ku dhawaad 2 sano ka hor waxaan lahayn hadaf iyo halku dheg taasi oo ahaa in afkaanteennu ay ka muuqato gobol kasta iyo wad kasta oo la helayo haatanna waxaa dhacay wixii aan doonaynay oo waan difaacnay kuraasi aan xaqa u lahay marnaba isma lahayn meerihii jamhuuriga ay haysteen ayaad u bedeli doontaan xarumo laga maamulo dimuqraatiga hase yeeshee waxaanu samaynay wixii aan u baahnayn inaan samayno waayo waxaa la hadalnay qof kasta oo ka mid ah dadka ku nool gobolada kala gedisan ee dalkan waana sababta caawa aan u noqonayo senatorka xiga ee gobolka Pennsylvania. And tonight, that's why I'll be the next U.S. Senator from Pennsylvania. Wuxuu ayaa dib u soo celinayaa tababarada aasaasiga ah ee militari ee lagu barto dugsiyada sare arrintaas oo muhiim u ah ee dalkaasi xilligii Soviet-ka iyo wasaaradda waxbarashada Ruushka ayaa sheegay in tababarkaas uu soo dari doono sanad siyaasa cusub magalintaas ayaa waxaa la mamnuucay horaantii sanadkii 1998 wasaaradda Ruushka ayaa siyaabo kala duwan ugu falcelinayay qorshahan iyadoo waalidiinta qaar ay ka soo horjeesteen arrinta oo ay ku sheegeen in waxbarashadii dimada laga dhigayo dibaatiraha b b cda ee ruushka ayaa sheegay inay tahay tallaabadan inay qayb ka tahay gobolo badan oo uu ruushku dhigo ruushka ayaa dhawaan diiwaangeliyay 3,000 oo ciidamadiisa xeebta si ay ugu dagaalamaan dalka ukraine madaxweynihii hore ee maldives maxamed nashiid ayaa ka digay cawaaqib xumo siyaasadeed haddii shirka caalamiga ah ee ehelada ee COP 29 uu ka dhaban waayo bixinta dhaqaalaha lagu caawinayo wadamada soo koraya si ay ula tacaalaan dhibaatada uu u geystay gobolka ehelada madaxda caalamka ayaa codsanaya lacago magdhow ah oo lagu xakameynayo saameynta ehelada oo aanay kasoo kartan karin maxamed nashiid oo haasana gudoomiyaha baarlamaanka maldives ayaa b b cda u sheegay in haddii wadamada qaniga ah ay gacan ka geysan waayaan arrintaas ay horseedi karto niyadjab aadiya. It's very difficult for us to survive in this situation. Baynagu adag tahay inaan ku badbaadno xaaladan wadamadeenna cimiladu u nugul waxay gelayaan xaalado adag sababtoo ah waxaa jiro wadamo kale oo badan oo qarka u saaran arrintan haddii wax tallaabo oo degdeg ah la qaadin waxaan wajihi doonaa caqabado dhowr ah oo fiska
نحتاج دونا إلى تلك هذا اللفت أو دان مدبهانت كمان إلى تلك حيث العالمي دا يوصيد وردنغك إلى مدونا آبين وردك حي يوبين محلين سبحانه يمكن very very difficult for us and this crop is not so ordinary of this crop تنبين فينا قيسس كاتوية لاتن بلايرا آه وفد انتيبار لوعه ويو وفيا لكم فراف الفايا عصبي إلا سميو باركان برحمنان أبشوك بايا وحيو بكيين جدي باوت وضا فقوف بابنا هاي بالقاس يبو كبا قاي باركان وقراء باه ولكي يرو حسوا باي بمشدو با أولا شادين إتاين نقص كوف بابي إلها باركاس هيا لقو بي دعوت أنو خلد كي بيين تتبايرا إن يربع سيد إنسي أي أباك سوفيا لم يغلب أي سلان بن يسان فرافيكا أبي سيئو تبال بجاء أنك بالمثل أي لما يحان كود الشهاب دا أطول يرد إنسي أي أها طبعاً في سيد إنسي ورفع عالم ترى على بينك أبي أبو مانسك أيتو سر محمد عبد الله ووركي قلبني مين أمرنا سيئي فاسي هيدا لغسيا لجير دروبا قيبا هكي لك رابط شاء وطالي غسيا لأخو بلابه وبحو أي أوحا قياسي أنا راهب عندما تقولت يا أيها قوة ديجان كأي كابيبا قوة يسلي له وش قبل كتل جديد وأي قعد قوة ينروح على الشباب سبب في سنة على صورة في وضع وحيد ياسي لو ريا فرسن في لون سلك الشاب مر عربو راح مجال قديم يا الشباب معمول يه مدو كله سبع سنة عندما تقولت يا أيها قوة ديجان فين في أي قصة سعدين وش أي وحي أرجع على قصة ديجان لو سلو وعنا ملها قارب قبض لي بقال الله يكلم ريا ما بين بقالي أنا كتكن الشباب أبو بسيط هو الأوراق يقول ده بيو هو يا وريها بي بي سي ده الشيخ إبراهيم محمد عادل واحد ثلاثة كقولها بيجي دومية هدولة دومة ما تعب تكمل عربو نور حسن سالي كان من داس راتيش هو قام يسد دولة بس هو حال مر فوري فهل قو مر يا هو قال قو أي دون إياه هنا كوكا سنا هو ترى ملا كل إبراهيم سيد وعبد هاي ده ما أنت تبي حاب وقري ما كان لجر بالير ولا لينجا بصرا في ساعة قيس تجمع بإفرا حسن تجمع كلام قصة صار رجيم تا نكسور وما كان قلب صار وكسر حتى لو حصل في ساعة في ميرين في جدة تجمع هذا المبارة هذا الحينينا ولا بيرجع إن شاء الله تعالى ووصل ودي ودي غير تاجر وهي في آخر مرة إذا ما يشكو جد عارفينينا تأكيد الصورات ورمين فهذا بصر سوف تقول لها حتى إذن وبحق أكري من حيث هاو وكذا أنا أعني لعب إيه جيل من الكاري ميرين بغري الناس أكتو طبيعيات بارمينا أي طبيعيات بارمينا كيرا قرني وميرين كدرا والفت في ميكس ميكايت في أبت التانجي انتظر جسد محضورة بأي هل كان معركة أي أورا أي مكا أنا أقول أبوك أي طبيعي أي معركة بسنين اللي فتح مع المسوشاري لمقرب حتى لديك بأحصر غرب من الله تسارين بفتح هذا إفراك إفراكيين كاسا حتى كسارين الحان وحوين اللي يشع كل معركة بورلي وإن إنتي هو كل كمية سعدية حتى عبيلا ده هيدا وكاتولان الشباب كانوا ورجني ما راح تقال له هو هذا كده أو حكم له شلة الكرب تقال كالكرب كده عيو أفريقيا من وش يجي هاي غير كالكرب وقاموا فأنا وياه وحنا نحن وعرقنا فتحنا يوم إلى نكر بوني في جيبين وما راح بيشوا عارفين وتر مجرى وتوجف في على فأنا لو أتكلم أنا لو ما في مشكلة أو على كلا أو فترة أو ما تقول مجبران أو أفترض أن واحد يجي مدة كتامي سنين وبحق التشتان ينا دولة تبصري هلكا معمولية مكة مدة أي وضحة أولى بحي بقال كابل سعودة مدوية حوث مدة الوضع مالي استراتيجية وضبك الجيد مدة أي وضع أبتاي وعيدية أعوي وعنات كيري في البداعية أبني هلكا معرفة وضحة لغة فارغة وعطولة معطي فاحلة غوارد وعطولة معطي سياس أولين بداعي أبتاي أي ثلاثين أيام معرفة وضحة وعوي مدة الجيد مدوية في بكو أي وضع I'm going to go to the hospital.
amniga magaalada caasimadda muqdisho oo qaraxyadiisoo marka dhaca marka shacabka wargaxsada ku baaxtarnaa wixii ka dambeeyey wax waaweyn saasay ma dhicin wargaxsada mar walba ay jeceshahay in ay dadka maaragta waa maabaana furmihii dagaalka ay kusoo jareen ay dadka kusoo qamaamaan oo ay dadka ka argoostaan aada u jecel yihiin laakiin ilaa alxamdu ciidamada ammaanka jamhuuriyadda ayaa mar walba heegan buuxa ugu jira una diyaarsan in dadka laga difaaca wargaxsada maantay waxaan taabanaa keliya hay-adihii ammaanka oo dadka ka difaaca ayaa u aragtay marka qaabka aan u diyaarsannahay maahan wax hadda aan si dadliga uga sheekayn karo laakiin waxaan ku sheekayn karaa oo keliya ciidamada ammaanka u diyaarsan yihiin la tacaalaan kana hortagaan horgaladuna sidii hore iyo si laga jabaaran bay u socdaan abinadanba booliisku waxay wadeen baaritaano baaxad leh dadkuna way dareemeen inaad howlaha wadeen ilaa haatan cid aad qabqabateen oo ku eegaysan ciddaad raadinaysaan way jiraan waayo howlgallada aad aragtay kuwana waa visible waa kuwa muuqa si fudud loo arki karo kuwaan visible ahayn oo kaleeto hay-adaha ammaanku ay wadaan ayaa kaleeto caasimadda iyo kubada kale dalkana ka socda oo argaxsada maadaama ay isqarinayso shacabka ay ku dhuumanayaan si xirfadaysan oo qurux badan ayaa loola dagaalamaa laba tacaaraa oo iyagana gacana lagu dhugaa laguna soo qabtaa marka maahan wax hadda tagtaan isticmaalayna ruuxeeda aan ka sheekayn karna maahan waxaan ku sheegi karaa oo in aan la tacaalayno gacanadagana ku hayno dadkii looga qabtayna dee waa sifo un baarista iyo hay-adaha ammaanka la xiriiro wey marka wax la baahin karo ama shaaca laga qaadi karaa maahan laakiin waxaan ku sheegi karaa howlgallo xaqiiqsan oo lasii qorsheeyey oo natiijo wanaagsada ka timid inay magaalada ku socdaan waxaa jirta in dad abaaraha kasoo barakacay iyo colaadaha gobolada qaarkood ka socdaaba ay ku soo socdeen dhanka magaalada muqdisho ay qaarkoodna soo galeen kuwa iyo kuwa tuusantii inay doonaysaan inaad qabqabataan maxaad ku kala saaraysaan sideebaadse ku xaqiijinaysaan in cid aan eed lahayn aad qabataan waa runta oo shuruucdii qabaaniinta dalka u yaala uu shuruucu diinta islaamkaba ay si cad bay u qeexayaan in qof muwaadin ah oo eedlaawo ah aan waxa gudbin magaaladana de dadka abaaraha kasoo barakacay waa dad ilaa hadda la dhihi karo intaasaa timid oo saaf kusoo gashay waxaa hablahaas gacanta ku haya oo hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo wasaaradda qaabilsan oo wasaaradda arrimaha gudaha ay weliba duur fiican iyadana ku leedahay marka waa loog yahay dadka imaanaya dadkeenana annaga dad ajaanibu oo dalka banaanka uga yimid maahana dad dadkan ku dhashay oo kusoo barbaaray oo ka shaqaynaya maa waa naqaanaa marka dabadan iyo xeradan isugu markay qarsana dee argixisana wax dadsacada ku dhuuman kara maahan dadka aan soo qabanana dee maran dheereyn waa soo bandhigi doonaa dadka hay-adaha ammaanka howlgallada lagu soo qabto waa soo bandhigi doonaa laakiin arrin la xiriirta broceska iyo xogaha laga hayo awgood ayaanan usoo bandhigi karin xalka maanta waxayna ognahay in ciidamo nabad ilaalineed oo shisheeyey ay joogaan dalka oo xataa qaarkood ay booliis yihiin kuwaasi miyay wax taageera idinka siinayaan howlgalladan aad wadaan mise booliiska gobolkunbaa hawshan wada labaatankii markii argaxsada magaalada caafimaadda ee muqdisho laga xogeeyey laga shaqeynayey saraakiisha ammaanka joogta ee ka shaqeynayaan ahaa 11-12 markaasna ciidamada atmis oo kamid ahaa howlgalka midowda afrika oo soomaaliya jooga marka amison ahaa howlgal baaxad leh iyo edig muuqata oo baaxad leh ka qayb qaateen laakiin ka maanta iyo kii hore waa ka duwan yahay war argaxsadu isla qabkii ay marayso way jirtaan taageero iyo garabistaad oo ciidanka atmis oo xooga dalka iyo booliiska bara ay ka qayb qaataan laakiin ilaa hadda waxa bannaanka waa laga muuqda waa qaxdoon shacab oo maarag gobollada iyo degmooyin ka socda waa la socotaa gobolka iiraan wax ka socdaa waa la socotaa balbaliid 12 ka hore argixiso laga sifeeyey waa la socotaa gobolka shabeellaha hoose gaar ahaan magaalooyinka qorworo iyo janaaro tabaha argixisada sida looga nabadiyey waa la socotaa soo koonfur galbeed sida gobolka bakool iyo ciidamo kaloo gamajiin yiraada gobolkala iyagana ka aasaasa sida argixisada sadaca weyar oga saaran marka qaxdoon shacab oo in dhawaalada soo jiitamayay oo aada u badan oo dowladduna siyaasad ahaan iyo kadiirad ahaan ay hoka ayso markii qaabayso oo kala shaqaynayso shacabkana hormuudku yihiin socda marka uu ka duwan yahay kii 2011 laakiin natiijadana insha allah waxaan rajaynaynaa si degdegan argixisada dalka looga cirbto afhayeenka booliiska soomaaliya daashaanle saadir aadan cali duubishe oo qadka kala fartee magaalada muqdisho ay ku warramayey ayuu kaasiyaa albabiga siyaalwari nagala socotaana waa BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba waata dhegeystayaal weli wararkii soomaaliya inu ku jirta ee xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa ku weydeeyey ururka al-shabaab inuu dagaalka gobolka iiraan u adeegsaday dhalinyaro uu kasoo qabaashay dadkoodii kamidka ay iyaga lugaha kaga xidhaan si aanay uga cararin marka kuuda la isturo filmaha dagaalka maalig cabdalla waa xildhibaankaasi oo kamid a xildhibaanada laga soo doorto baladeeye islamarkaana qayb ka ah siyaasiyiinta al-shabaab kula dagaalamaya iiraan ayaa tilmaamay inay hayaan cadeymo muujinaya eedeymahaasi ay sheegayaan xasan sheekh cumar ayuu qadka taleefonka ugu warramay waana kan isagoo eedaha uu sheegay inay hayaan faahfaahinaya dagaalyahanada ka tirsanay qabadan qabaarista ama
ayaa xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka oo ka duulaya calaamadaha xumadani muunado uu ka qaaday bukaano door ah oo cudurkani uu hayo u diray sheybaadka qaranka ee magaalada Addisababa. Waxaanayna fikir soo baxday nabadda in xumadani aanay ahayn cudurro laga shakisnaa oo ay isu calaamadeen qaabeen, sidaana uu xafiiskiisa u sheegay Abuubakar Sheekh Aadan Ismaaciil oo ah agaasimaha waaxda maaraynta xaaladaha degdeg ee xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka oo u warramay Ismaaciil Gurbaabo. aad iyo aad baan umahadsan ka ismaaciil xanuunkan iyo calaamadihiisa waa soo koobo wuxuu leeyahay xumad daran waa marka koowaad. Waxaa kaloo leeyahay xubnaha oo qofka xanuunayo madax xanuun badan buu leeyahay. Waxaa intaa dheer dadka qaar qufacdu sheeganayaan oo qufacnayn iyo hediyo. Waxaa ugu dambeysa iyagana la sheegayaa xaaladaha qaarkood lagu arkay inuu sanka mararka qaarkood iyo aan barnayn lagu arkay. Marka inahaas iyo calaamadaha ugu muhiimsan dadka inta badan waxay marka cabashadooda iyo calaamadaha kala eego waxaa ku dhow yahay weyley la dhahayaa cudurka dhiigga marka iyo tan waxtifa ama marka qaarkood waxaa lagu xumiyaa inuu yahay cudurka kosidoomarka cudurada noocaas oo kale ah maka qaaday xanuunka ahayn xanuunka ugu weyn yahay dhinaca wuxuu aad u dheerad yahay doongigii ama xumada doongigii la dhihi jiray xubna xanuunkii iyo howlaha kaloo wuxuudiyo la eegana wuxuu iyagana u ekaan karaa xanuunkii kuudigi wax la dhahay oo isna duwaasan laba soo bilaabo laba kun iyo lix iyo tobanki xaaladahoodu aan ku arkayna sanadkiiba mar in meelaha qaarkood uu arkay meelaha wujiya bacdadaaskooda ay kood jirtay. Marka tan saddexaad iyagana ugu ekaan karo waa covidka jeko isagana calaamadihiisi qaar uu kala wasan marka saddexda xanuunka iyo weliba xumada la yidhaahdo xumada ga ama yaro shuuqa xumada la yidhaahdo taa lafteeda marar aan uga shakinay baa jirto munadaha aan qaadan iyo baadikaanada masuuliyiin ee qaybka ah. Marka saddexda afarta xumada waa loo malayn karaa annaga laftanooda marka xaalad kooxidka ama kusuka xanuunka aan hoos u eegno waxaan aad u filaynay inuu noqdo ama tangiba ama cududiyo midiga raabtalaadka. Waxaa kaloo nisnahayn haddii labada noqon waayo covidkii oo hidabada sameeyey uu noqon kara. Marka dhammaan baaritaanada aan ilaa hadda sameynay baaritaana waqti wan munaawaca qaadmada jiray ilaa hadda si u dambeysyo aan ka qaadnay warbeer magaalada Warqood shan munaawaan ka qaadnay oo shugaarka qaran lagu baaray shan tiba waa laga waayey fayrasyada aan sheegayna ka shakisnay waa laga waayey. Marka aad eegto xaddiga xawaaraha iyo halista cudurkan mujka ilaa hadda dadku way xarumina afarta ay idin soo bixiyeen warbixinada xawaaraha markaan eegno xanuunku waxaad moodaa inuu sii baaxay waayo meeluhu markii hore ka bilowday koobnaceen hadba degmooyin kala duwan ayaa laga soo tegintayaa magaalada jijigeen aad joogno waa uu ka jiraa asfor oolkafey maxaa ku dhacay degmada Warqood dhowr intaaba hadda xuduudahan ka helnaa jirin. Marka waxaa la dhihi karaa way jiraan xaalado isbitaalada la keenay oo lagu dabiibiyin jirin laakiin xanuunkan inta badan dadka kuligi ay kula tacaalayo xumada iyo xumaha sheegnay kasokooyi case fatality waxa la yidhahda ama xadiga dhumasho uu keeni karo ama xaalad khatar uu keeni wili wayar waxbaa la dhihi karaa. Marka uu soo gaaro bukaanka xarumaha caafimaadka waxay kula tacaalaan odayaasha caafimaadka xafiiskiina inta badan siwaabidii xanuunka covidka lagula tacaali jiray qayb ahaan waa lagula tacaalaa kooxa xanuunbaabiyo la siiyo oo kalanbooyin haddii baahan in lagu xiro oo la siiyo waayo jidku wuxuu baahan karaa daraaro koox maadaama xumad daran ay hawso dhiigi karaan baa ka baxayanta daraaro inla oosan isogoosin ama dib loogu celiyo daraaro kale uu baahan yahay. Waxaa intaa dheer waxyaabaha daawooyinkana sababta iska mowdaaxooyadan loogu daro si fashilo kale oo dhibaato si abuurayana meesha loo dhiiyo. Yaa perisida dugo shakisnadeen awliyi ee ka weydeen munaabita adkateen ama ha talaabo wasiigo weydeen qofkas waqti xaadurka waxaa noo qorsheysan hadda ka hor ilaa saddex goor oo afar goor oo munaado kala duwan aan qaadna meelo kala duwan aan ka qaadnayna jiray. Haddana waxaa noo qorsheysan kooxo isku baf ah oo xagga federaalka macaafimaadka bulshada ethiopia iyo xagga deegaanka oo xafiiska caafimaadka ee deegaan
isbitaalada dhakhaatiirta ka hawlgala isbeshaalistiyada ama taxasus kale waan isku dhex dafaynaa. Waxaan u dirayna meelaha oo hadda xaaladaha ay ku jiraan loosiiy sida hadda ka horta aan samayno markaa inay dalbaabitaan sodon dhoorna ay hoosu galaan. Taasi waxa uu ahaa agaasimaha waaxda maaraynta xaaladaha degdega ee xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaaliya Itoobiya Abuubakar Sheekh Aadan Ismaaciil oo u wadahadlayay Ismaaciil Nuurjaabo. halkaa dhegeystayaalwoni nagala socotaana walaalkaa Soomaaliga ee saacaduna haatan waxay soo gaadhay shan iyo barkii adahan oo kale waxaad nooga barateen wararka gudida oo dhawaal celisa Kawsar Maxamed Cabdilaahi ayaa u diyaara. Xisbiga dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka ayaa muujiyey awoodkooda doorashada xilliga dhexe ee dalkaas kadibmarkii ay jamhuuriyiinta kaga adkaadeen dhowr tartan oo aad isugu dhawaa. Xisbiga dimuqraadiga ayaa loo badinayaa inay la wareegi doonaan aqlabeedda aqalka wakiilada kadib doorashadaas, waxaana uu celiyey tiro ka yar intii marka hore la qorsheeyey. Ninka xiga ee loo badinayo guddoomiyaha aqalka wakiilada Kevin McCarthy ayaa sheegay in dadka Ameerikaanka ay diyaar u yihiin inay qaadaan dabo cusub, balse dimuqraadiyiinta ayaa u muuqday inay sii hayn doonaan aqlabiyadda aqalka sare ee sanadka. waxaa weli socotaa tirinta codadka laga dhiibay doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka, gaar ahaan dimuqraadiga kusoo bixi doona kuraasta oo aada loogu tirsanayay ee gobollada Arizona iyo Nevada. John Fetterman oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ayaa ku guuleystay mid ka mid ah kursiga sanadka oo si adag loogu loolamayay ee gobolka Pennsylvania, kaas oo ay hore u fadhiyeen jamhuuriga. ruushka ayaa dib u soo celinaya tababarada asaasiga ah ee militari ee lagu barto dugsiyada sare, arrintaas oo muhiim u ahay dalkaasi xilligii Soviet-ka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ruushka ayaa sheegay in tababarkaas lagu soo dari doono sanad dugsiyeedka cusub. maadooyinkaas ayaa waxaa la mamnuucay horaantii sanadkii 1999. madaxweynihii hore ee Maldives Maxamed Nashiid ayaa ka digay cawaaqibtamo siyaasadeed haddii shirka caalamiga ah ee cimilada koob 2020 uu ka dhabayn waayo inta dhaqaalaha lagu caawinayo wadamada soo koraya ee ula tacaalaan dhibaatada uu u geystay isbedelka cimilada. madaxda caalamka ayaa codsanaya nacdo magdhow ah oo lagu xakameynayo saameynta cimilada oo aanay kasoo kabsan karin. maxamed nashiid oo haatan ah guddoomiyaha baarlamaanka Maldives ayaa sheegay in haddii wadamada qaniga ah ay gacan ka geysan waayaan arrinta laybadkeedi karto niyadjabaadiyey. ugu dambeynna qoyskaas 2020 dumayraa ah oo ku dhintay saar lagu caweeyo oo ku yaala koonfur afrika ayaa codsaday in la sameeyo baaritaan dadbanaan. cabashadooda ayaa waxa ay u gudbiyeen guddiga ah oo sooga xuquuqda aadanaha ee dalkaas iyagoo ku baaqay baaritaan dheeraad ah oo la xidhiira waxaa sababay dhimashadooda oo markii hore la sheegay inay tahay maqaska oo ku dhigay qodobada wakta caalamkana waa laga intay. aad iyo aad u mahadsantahay Kawsar Maxamed Cabdilaahi oo warkii oo rogaal celinta inoo marinaysa ayay taasi ahayd ee dhegeystayaal wararka kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah doomi waxaan kali jiray 1900 macquul ma ahaa jiray waxaa fadhin jiray jid sodonka qaar waxa meesha kusoo dhexayso hasta baabada gaari marka wato waxay dhin jiray marka mudaaharaad maa ka jiraa dadka u rabaan lahaa weyn 1900 waxay jiray haddan tabaxad ku jiray waa waayahan in sodon sano wargeysyada musbusho ku iidinayay oo ka warramaya isbedelka noloshiisii iyo qaabka haatan ay dadku wararkii u helaan oo aan ku badnayn wargeysyada ee dhegeystayaal bal aynu eegno horta wararka xagga iyo maraykanka. xisbiga jamhuuriga ayay u badan tahay inay yeelan doonaan aqlabiyadda aqalka wakiilada ee maraykanka, laakiin ay aada uga yartahay sidii markii hore loo saadaadinayay. dhanka kale xisbiga dimuqraadiga ayaa isna lagu wadaa inuu gacanta sare ku yeesho aqalka sanadka. wararkii ugu dambeeya doorashada maraykanka iyo soomaaliga ilaa iminka ku guuleystay kuraastii ay u tartamayeen waxay noo hayay cinta xaji cabdille oo wararka ay shuku hayo haatan ila fadhiya cinta agow maasinta axmed inta badan siyaasiinta soomaalida kasoo jeeday marka ugu dalka maraykanka dhacday ayaa ku guuleystay kuraastooda loolan lama filaan ayaa doorashada ku dhexmaray siyaasiinta labada siyaasiya ugu waaweyn oo kala ah dimuqraadiga talada hayaa jamhuuriga hotaalka kan ugu xooganna waxa uu ka dhacay xisada kala jeedka labada aqal ee maraykanka eeyoyaaa congresska arrimaha xisada mudan ee axmed oo itifaaqa doorashadan saameynta badan leh waxaa ka mid a dhalinyaro soomaaliya taajiliya kuraas muhiima oo u badan dhanka gobolka minnesota. toban mujaraha soomaali ayaa kusoo baxay doorashada intuu ku guuli
Thank you.
Gracias.
qoysaska magaalada sodonkaasna waxa uu ku maareynayay nolosha qoyskiisa. Magaalo badan oo ay muddisha soo martayna marna sama uu arin intaa wargeysyada oo dariiqyada ku jiro, laakiin shaliga waa markiisi ugu adkeeday nolosiisa soo wajahda sababtoo ah reerkiisi oo ogolaaday wargeysyadii oo asii hore loo hubsan, iyadoo maciishadu ay qaajowday arrimo la xidhiidha fafirkii iyo dagaalka ukrainka. cabdiraxmaan wuxuu waa yimiisa soddonka sana ahayd ee wargeysyada ay gudinayay iyo duruufii uu la soo marayba uga sheekeeyay wariyaha bbcda kuisho ibraahim maxamed aadan. waxaan bilaabay kow ishaatinka dhammaadkeeda adiga yutub cabdi soddon soo iyo wadalooyinha ii raacay intaa hadigadaay magacyada ka wageysan karta si naaqad xaalada maxamed raa si adkeeyay ma xasuusan karo la aada u yaray marka waxaa igu kalifay dadku inay warbaahin u baahan yahaan dareemay, wax akhrisnaan u baahan yahaan dareemay. marka saas awgeed jeeblo sagaara sagaarka baada dhigitaa jiray meeshaba kan markaa dabaati jiray wax shatame inaan wargeysigooda dan caseeya noqday caseeyay haddana waa adiga waa ku rafaaday kadibaan waxaan kusirin inaan wargeysigana iibiyo. sideena halkaas kugu bilaabatay markaa xaalada xamar aadi oo adkeeday waan samayd maasha allah alaakusi dadki waa akhrisan jiray markaas laakiin hadda akhrisan mararan marka xagga facebook iyo qadkay ureeya hadda markaas adiga dadka akhrisan jiray waaga saxaabka loo akhrisan jiray wargeysidii waaga aad kasusatay aadka loo jeclaa ee kuwa kamid ahaa waxaa kamid ahaa qarab xoogaan oo kale balaramo sanco wargeysi gorgor loo hagaajiyay gorgor kuwaas aad loo xaysan jiray hadda kuwa gacantaada ku jira magacyada maxaa looga sheegi kartaa wargeysi xoogaa adjabja oogdoon oo kale wargeyska xamar muqdisho tamis wargeysi kalko kale soo saarto hadda intaka gacanta waa inta kale istaageen xogogaal oo kale waagaana waa iidin jirtay haddana u waadeynisaa marka maxaa isbedelay akhriskiisaga dadkii hadda waxay barteen wax akhrisna ma ogolo waayo qadkan uu soo baxay in facebook internetkan qofku markuu subax soo kacdo telefoonkaas fasaa telefoonku aqr oo kusiirsanaa jooraankii haddaa u yidin wuxuu leeyay mar idin leexay warta waa haystaay waa dad utiisa wuxuu leeyay ma u baahan jooraan markay waxaa soo qaadaa eer lacag yataa iyo magadma hadda markaaka waxaas u adkeen ahaa sidan udhaafilel shaqayda an wadan lahay aqudagan dadkin waxa aqris ugin lahaya ogela labaatan sana ama shan iyo labaatan sana koo sidee loo akhrisan jiray wargeysyada doomiinka waxaan geli jiray kun sagaal boqol xabo kun sideed boqol xabo macquul maaha dhihi jiray waxaa sabin jiray jidka soddonka baar waxay balaas inta udhexayso qofku baal gaari markuu wato xidhin jiray meesha mudaharaad maa ka jiraa sidadka urabaan la awooday kun seexo laba kun xabo dhexan jiray haddan dabaxad maqlid waaga ilaa laba kun oo noqonaa jidin jirta haddana waxa laga yaba maalin jidin se noqon kartiisa hadda doomiin waxaa soo baxdaa aan qaada laba saxda amal saddex ba saxad waa yaraysaa waaga laba kun xabo dhexan dhexan jiray nolosha jeebay ku wacnay taas ay wacnay taas waxa waaye shahiin oo kale waxa ilmaha dilkood oo kale ilmaha arkakoo waa daawooyinkooda xoo kiray hadda lagama yaabo inaad hesho waa umdaasa kula noolaada idee marka usoo saartaa nolosha ee qoys macaarifada shaahegudi ada qofa kusira qofa fikriyaa jira saddex kun afar kun shan kun kun soomaali qaaran dolar futura saas awooda usoo celceliya taasa ilmaha dilkooda ugu dhiga hadda nolosha way qaari wareysay ka horeyso ee covid nineteen kii dagaalka ukrain maciishada magaalada aaday qaari u tahay marka makasii maarayn kartaa qoyska iibinta wargeysyada waayo wallahi maka maarayn karo ma isku celceli karno waayo wax walba qaali noqdeen dagaalka yuriya waxba looga dara haddana ogol qabadihii taarikhiintu iska ahaa axasab cerkay isu sareereen marka waxaa sameyna mara wallahi marmarla xehel marla waawaa soddon sanaa taarikhyada muqdisho ku iibinaysay ee wargeysyada soddonkaas sano dee colaad adag baa lasoo maray dagaalo badan tobankii sano ugu dambeeyey qaraxyaa soo kordhayba oo adoo wadada taagan ayaa laga yaabaa inaad qarax la kulanto bacda intee kugu xanuun badnaa intaad wadooyinka taagna tii hadda ugu dambeysa sooba ka dhacaysay tii hadda ugu dambeysa ugu darnayd naxdintii ugu weyneed tii toobiyaanka waa soo arkay wax baa soo arkay laakiin tii ugu yaabka badneed midda hadda sooba anaad meel taagan oo wargeysyadiin gacanta ku hayo meel aan ka dheerin ayaa qarax adkeeda ka dhacay ceen jiro imarkay waa gagarin qolkay dhan uura usoota meel mugdee noqday ciyaal ku hurtay ummadda gabgareysa qadaamgaa markay waa kuxay waa si qaata caafada isku aaday ilaahay idin badbaadiyo dagaaladii afar biloodka kuwii qabaa'ilka kuwii maraykanka waxaa sodon waa usoo joogtay iyo kuwa hadda qarxyada iyo dadkan dhacaya marka kuwa kugu dhib badnaa markaad wargeysyada ku iibinaysa wadooyin tii etoobiyaanka ugu darnay amerikaanka waa soo arkay waxaa ugu darnay tii etoobiyaanka wa wadooyinka dhan intay xeraan meelaa maraysa male wargeysasu gacanta ku haysa bakaariyaa ku xayri meesha dhan iska jiraxli saxari qajiacataasa ugu darnay bacdadii kugu yaabka badnayd intaad wargeysyada ku iibinaysay wadooyinka muqdisho maxaa ka mid ahaa waxaa igu yaab badnaaya subaxe koo toban saci bar aan guryahay ka baxay bakaaraa aaday bakaaraha markii joonaalka a soo qaatay hal saac ah laba iyo tobantii aan meelaa maran waaye wadi kasta utoobiyaanaa gooyin meel aan ka dhaqaaqan ka shuwaay qarbijeex meel kasta usoo maray waxaan kusoo galay kaas balbalaaray siidaa soo dhex maray jidka shaqaalaha kasoo dhacay taraadiyaanaa soo istaagay taraadiyaan markaan soo istaagay ayaa mid ka mid ah orgeysi kankan lidhay orgeysyo midaan u dhiibay markaasu wuxuu ku arkay siyaasi uu naceb yahay siyaasi uu naceb yahay markuu arkay wuxuu dhahay ninka ayaa meesha sawir ku dhahay waran waxna sawiran dhahe waxna maqoon waxba akriyo shakaana inta jijeexa jonaalka ugu barjiyay kadib dadkii ana ku qayliyay warmaxaa ninkaa u jijeexaana jonaalka maya ninka soodku soo sawiray maxay tahay waa kadiba marka iga tegay ayan lama hadlin laba isbuuc ee raadinaa ninkii kadib gaayogumaa la raali geliyay maantii meel cadaqaa jijeexa wuri saddex baan dhahe taas waxa uu ahaa cabdiraxmaan ishaaq aadan oo ka warramayay y d c
sheekooyin la xiriira ciyaaraha adduunka ayaa jee marka hore aanu eegno kooxda Napoli oo iminka horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A si xajisanaysa. Napoli waxa ay markaasi fadhiyeen ciyaartii tobanaad ee Serie A ee isku xigta. Siddeed dhibcood ayaanay ka sarreeyaan kooxda AC Milan oo ah kooxda ku sugta. Xalay waxa ay ka badiyeen Empoli oo labadii eber ay uga badiyeen ayaa jee bilaab daqiiqadii toddobaatanaad Napoli waa la iska dhiciyey. waxay la ciyaari doontaa oo ay masuuliyiinaysaa kooxda Crystal Palace. ciyaarta xiisaha leh ee isha lagu hayo waxa ay tahay ciyaarta dhex mari doonta Manchester City iyo Chelsea. Arsenalna Brighton ayay la ciyaari doontaa, halka Tottenham ay gurigeeda ugu tageyso kooxda Nottingham Forest. Southampton Sheffield Wednesday ay wada ciyaari doonaan, West Hamna waxay la ciyaari doontaa Blackburn Rovers. Kooxda Liverpoolna waxay marti gelinaysaa Derby County. waxa reer Senegal ee Sadio Mane ayaa waxaa la sheegayaa in jilibka markaasi raajo laga saari doono kadib markii ciyaartii lix iyo eberka kooxdiisa Bayern Munich ay la kulantay kooxda Werder Bremen uu markaasi dhaawac ka soo gaaray jilibka. Bayern Munich iminka afar dhibcood ayay ka sarreysaa kooxda ku sugta oo sidaa ayuu ku hogaamineysaa horyaalka Bundesliga. Mane daqiiqadii shan iyo tobnaad ayuu dhacay, waxaana lagu bedelay Leroy Sane. dhaawaca Mane ayaa imaanaya saddex iyo toban maalmood oo keliya mar ay ka dhiman tahay ciyaarta koobka adduunka ee Senegal ay la yeelanayso waddanka Netherlands. sidoo kale waxaa isla markaasi ciyaaraha adduunka la sheegay in iminka aanu ciyaari doonin laarka difaaca uga ciyaaray kooxda Chelsea ee Reece James la yidhaahdo oo aan ka mid noqon doonin xulka qaranka ee Ingiriiska, iyadoo la sheegayo in isagana dhaawac markaasi jilibka kasoo gaaray bishii hore daraaddii aanu uga qaybgeli doonin ciyaaraha. labaatan jilkaas ayaa waxaa la sheegayaa markii horeba in fursadda uu kusoo geli karo kooxda uu leynimayo Gareth Southgate ay ahayd mid aad u yar kadib markii koob iyo tobankii Oktoobar ciyaartii ay dib ugu yimaadeen AC Milan oo ku dhaawacmay. shan iyo toban goor ayuu u shartay xulka qaranka ee Ingiriiska, waxaana uu aad ugu niyadsanaa ayaana leeyahay in uu ciyaaraha adduunka inta aan la gaarin ka hor uu soo kabsan doono. iminkana waxa uu bilaabay ayaana leeyahay in uu ruuxmeeyo isaga oo ku jira qaabkii markaasi uu dib ugu soo qaban lahaa. hageeshee Gareth Southgate ayaa waxaa la sheegayaa inaanu qaadan karin markaasi khatarta ah in uu kusoo daro kooxdiisa Reece James oo weli kasoo qabanayo dhaawac, iyadoo oo Ingiriiskana ciyaarta ugu horeysa ay Iran la yeelan doonaan koob iyo labaatanka bisha November. kooxda Wolverhamptonna waxa ay soo bandhigi doontaa tababarahooda cusub Julen Lopetegui oo ah markaasi laacib hore ugu ciyaari jiray xulka qaranka ee Spain, gaar ahaanna gool haye ahaa. waxaana markaasi lagu soo bandhigi doonaa aawo garoonka Molino ciyaarta Karabawga ee ay la yeelanayaan kooxda Leeds. Lopetegui ayaa kooxda waxa uu soo suulan wareegi doonaa ciyaarta sabtida ay la yeelanayaan kooxda Arsenal. wararkii ciyaarahan intaa la joogay.